marka ugu horeyso waxaan u sheegaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland inaan dhammaanteen halkan caawa isugu nimid sidaan horeyba u soo xusnay inaan taageero buuxdo ama shacabka dareenka uu ka qabo dhibkii ka dhacay safaaradda halkan. Sida aad la socotaanba waxa weeye waddankan aan ku noolnahay waxaan aad iyo aad uga dhaxalnay ama dhallaankeennaba ay barteen habka dimuqraadi in qof walba oo bini aadan ah ee dalkan ku nool uu codkiisa si sharci ah uu u baxsan karo amaba uu micnaha u sheegi karo isagoo wixii xun iyo wixii sanba uu ka hadli karo xaqana mar walba in lagu hadlo ay waajib tahay. Taasoo noo suura gelisay in dhallaankeenna halkan ku koray amaba micnaha iishee ku dhashay ay ka dhaxlaan dalkan aan joogno oo dimuqraadi ah. Waddankeennii Soomaaliyana dowladda federaalka maanta aan nahnay dowlad qaadatay nidaam hab federaalism ah taasoo dhaxal weyn ama ubadkeenna ama jaaliyadaha kale ee ku nool dalalka dibaddiisa aan aad iyo aad uga nasiib badan nahay haddaan nahay dalka dadka ku nool dalkan Switzerland oo dhaqankeennii iyo nidaamkeennii iyo waxyaabihii halkan aan ka barannay ay habboon tahay ama ubadkeennii aan ku barbaarinay inay waddankoodii wax ugu qabtaan amaba ay dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu anfacaan. Taa waxaan u malaynaa kulligiin waa fahamsan tihiin sidii micnaha ii sheeg halka caawa waxaan isugu nimid mudane Xuseen Muuse Cabdi Mayow oo safaaradda u fadhiyey amaba ahaa safiir ku-xigeen arrintii ka dhacday safaaradda intii aanan u gudagelin waxaa habboon inaan bal xoogaa taariikhdii Xuseen aan idinkaga sheekeeyo si qof walba uu ogaado halgankii iyo micnaha ii sheeg waxyaabihii uu soo maray iyo heerka maanta uu taagan yahay iyo meesha uu ka soo bilaabay. Xuseen wuxuu ku dhashay dalka Soomaaliya wuxuu halkan soo galay isagoo 12 jir ah wuxuu yimid Iswiiska 1995. Waa dareemi kartaan wiil yaroo micnaha familkiisii soo raacay sida dhammaanteenba aan halkan u wada nimid ama ubadka qaar aan ugu dhalnay ee micnaha ka soo baxay burburkii iyo micnaha probleemkii ka dhacay dalkeenni Soomaaliya. Taa waxay u suura gelisay Xuseen ardayda halkan markii ayagoo yaryar ay yimaadaan iskuulka waxaa lagu qiimeeyaa da'da uu jiro maadaama uu ahaa 12 jir. Xuseen wuxuu iskuul ku bilaabay galaaska 7aad dugsiga dhexe sidaa u taqaanaan ilaa heer wuxuu soo gaaray dugsiga sare. Markii uu dhammeeyey Xuseen dugsigii sare maadaama uu ka soo jeedo amaba uu ku barbaaray guri hooy waxbarasho iyo micnaha ii sheeg dhaqan iyo nidaam Soomaali uu ka jiro waxaa taa ka markhaati ah aabihii oo ahaa halyeey Cabdi Muuse Mayow sida aad ogtihiinba u soo halgamay taariikhda Soomaaliya. Rugcadda siyaasadeedkii uu halka kaga qayb galay inuu ummadda Soomaaliyeed nabad iyo dhaqan iyo wanaag uu ku maamulo wuxuu ka soo ahaa dowladdii dhexe ee dalka uu madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cumar Carte Khaalid wuxuu ahaa garsoorka wasiirka dastuurka iyo midaynta ayuu noqday Cabdi Muuse Mayow oo ah aabihii Xuseen Cabdi Muuse Mayow. Taa waxay noo caddaynaysaa amaba aan ka qaadan karnaa in Xuseen uu annagoo dhan ama dadka qaarkiis uu naga nasiib badnaa uu ku soo barbaaray hooy cadaalad iyo ay ka jirto waxbarasho iyo nidaam waddaninimo ah. Dardaaranka ama taariikhdaas dheer iyo guriga uu ku barbaaray waxay Xuseen u suuragelisay inuu waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed
uu ka gaaro uu dalkan Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, uu ku dhameeyo amaba uu haysto Hussein waqtiga hadda la joogo master degree ah oo uu bartay Political Science International Relations. 2008 ayuu Hussein dhameeyay uu jaamacadda kaga baxay Geneva. Waa garan kartaa wiil yar oo arday ah oo jaamacaddii dhameeyay hal gan badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu macnaha ii sheeg tababaro badan sameeyo. Taa darteed, maadaama Relation International uu Hussein ka soo baxay, waxay u suuragelisay oo waalidkiisna ay ku waaniyeen inuu dalka Ingiriiska tago oo uu luqadda Ingiriiska xoogga saaro. Magaalada Manchester ayuu wuxuu ka soo bartay luqadda Ingiriiska si markaas oo awoodda ama shaqada uu qabanayo luqaddaas ay u saamaxdo in dadkii dhexgal iyo waxyaabo badan uu qabto. Hussein wuu dhameeyay halgan dheer uu soo maray. Waxaa nasiib wanaag noqotay markuu waddankiisii labaad ee Geneva uu kusoo laabtay Hussein 2010 geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuun Maxamed Cumar Dubad inuu Hussein noqdo diblomaasi u shaqeeya dowladda Soomaaliya u fadhisa dalkan Switzerland. Si uu u caawiyo safiirkii marxuun Yuusuf Ismaaciil Baribari, Hussein wuxuu halkaa ka ahaa expert consul ayuu ku shaqeynayay muddadaas uu 2011. Ilaa waqtigaas 2011 wax badan ayuu Hussein shaqeeyay, safaaraddu u shaqeeyay, dalkiisu u shaqeeyay, dadkiisu wax u qabtay, wuxuu ka qayb galay shirar badan sida aad aragtaan caalami ah, wuxuu ka qayb galay dad badan oo dowladda macnaha federaalka maanta Soomaaliya magac iyo ku leh, wasiiro yimid, wafdiye yimid, ra-iisul wasaarayaal ayuu halkan Hussein kusoo dhaweeyay. Ummadda Soomaaliyeed kulligiinna waad ogtihiin waxa uu safaaradda Hussein ka qabanayay ilaa xilligaas, asagoo macnaha wax mushaar joogto ah aan lagu siinaynin ayuu halgankaas ayagoo badan dhalinyaro badan ah iyo safiirkii markaa gacanta ku hayay Allaha u naxariistee Yuusuf Ismaaciil ay macnaha gaashaanka u dhigeen inay dalkoodii iyo dadkoodii dibadda joogay ay wax u qabtaan. Shaqada wacan ee cadaaladda ku jirto iyo hufnaanta uu soo maray Hussein waxay u suuragelisay 8 June 2012 in dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabo diblomaasi danjiro u ah dalkiisa uu markaas ahaado la taliyaha koowaad, taasoo sharciga iyo qaanuunka wasaaradda arrimaha dibadda ay dhigayso inuu yahay safiir ku-xigeenkii labaad. Sidaa la socotaan, 2012 ilaa waqtiga hadda la joogo oo 2015 aan ku jirno, Hussein howlo badan ayuu soo qabtay asagoo ku mutaystay meeshaas uu gaaray. Marka dad badanaa waxay isdhex marinayaan Hussein halkanaa laga qoray, Swisskaa laga qoray, dowladda Soomaaliya kama qorneen. Marka caa waxaan halkaa idinku caddaynaynaa in Hussein uu ahaa diblomaasi loo doortay la taliyaha koowaad ee safaaradda u fadhida dalka Switzerland. Wixii faahfaahin ahna waxaa la yidhi wuu joogaa Hussein, waa la xiriiri kartaan. Marka waxa waaye nuhnuh waa dhammaatay, ashuun dambe laguma addimaayo, taas waa xaqiiq. Wixii ka dambeeyana idinkana waa wareysan kartaan. Run ahaantii halgan dheer ayuu soo maray Hussein. Waxaa jiro dhalinyaro kale safaaradda kala shaqeynayay, Cabdullaahi Qaasim oo asaga laftirkiisa ahaa la taliyaha ama qunsulka labaad ee markaas gacan yaro u ahaa Hussein. Intii ay waajibaadkoodii iyo hawshoodii gudanayeen, sidaan horeyba idinku soo sheegay, 7-20 bishii Maarso 2015 marxuunka intuusan geeriyoonin
shaqo uu u tagay dalka Soomaaliya darteed ayuu Yuusuf Baribari Allah u naxariistay uu ku dhintay Xuseen hawshii safaaradda asagaa mas-uuliyadiisii garabka u dhigtay oo waday wuxuuna markaas ka ahaa amaba loo magacaabay uu sii hayay xarunta qaramada midoobay ee dalka Switzerland u fadhido ayuu wuxuu u ahaa mas-uul maadaama mas-uuliyadii ninkii hayay uu meesha ka tagay amaba uu dhintay saa darteed walaalayaal waxaa caaw idin sheegaynaa wiilkaa intaas oo halgamay taariikhdiisii yaraan ilaa iyo maanta u soo shaqaynaya ummaddiisa Soomaaliyeed inuu wax u qabto wixii uu bartay uu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu anfaco inay ku dhacday ilaa iyo markii 27-dii Maarso ilaa iyo 3-dii Agoosto Xuseen asagaa mas-uuliyadda haye oo howl walba oo qaran ah halkan ka qabanayay asagoo u dadaalayo dalkiisa iyo dadkiisa taa waxay keentay in Xuseen 7-dii Diseembar 2015-ka muddo yar kadib safiiraddii la soo magacaabay ay Xuseen albaabka furihiisa ka bedelato maxay idin la tahay runtii aad iyo aad arrin u xun waaye waa arrin aada noo dhaawacaysa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed in Xuseen markuu shaqada soo aaday 7-dii Diseembar 2015-ka albaabkii uu rabay inuu soo galo furihiisii asagoo wato saqatuuradiiba la bedelay marka waxaa u malaynaa waa iska garan kartaan meesha aan joogno dimuqraadi ka jirto in sidaas qof muwaadin ah oo dalkiisii u shaqaynaayo markuu shaqadiisii soo aaday xafiiskii laga bedelay bal maxaa u arki lahaydeen idinka ama annaga dad ka mid ah oo shaqo intuu soo aaday subaxii dharkuu ku shaqayn lahaa ama armaajadii laga xirtay see noqon lahaydeen runtii waa arrin aad u adag cadaalad darro ma rabno cadaalad darro ma doonayno waxaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay u kacaan xaqa inay runta ka hadlaan arrinka Geneve markay ka dhacday waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aniga caawa halkan ka hadlaya ayaa arrinka ka hadlay oo weydiiyey inay jirto maadaama suuqa aan ka maqlay nin kaloo oday ahna sidoo kale wuu ka hadlay arrintaas wax ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan marka annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka amaba micnaha ii sheeg codka haweenka ku hadlaya hooyooyin aan nahay arrintaas aad iyo aad ayay noo taabanaysaa maxaa yeelay ubadkeenna waxaan ku barbaarinaa dalkiinnii wax u qabta dalkiinnii wax u qabta micnaha markii ninkii sidaa muwaadinnimo ay ku jirto lagu soo barbaariyey shaqadii laga dhigo meel maqaayad qof u shidantoo kale waxaasoo kale waa foolxumo qof haween ah weliba ay ku kacdo meeshii ay noqoto meel qabiil goob qabiil dad tolkeeda ah ama ilmaadeerteeda ay keento qabiil qaawan dooni mayno qabiil qaawan warbaashi uma soo imaamadaynin ma garateen runtii aad iyo aada nala xumahay qof walibana dareenkiisa iyo damiirkiisa waxa kaga aadan arrintaa waxaa nagu haboon haddaan nahay jaaliyadda ku nool dalkan Switzerland inaan arrintaa ka hadalno inaan arrintaa ka qoomamayno inaan arrintaa qaladkeeda aan ka sheegno laba qof oo wada shaqeeya way isqaban karaan safiiradda ilaa safiiradda Xuseen dowladdiisu uu taageersan yahay ma aha albaabka furihiisa in laga bedelo taa ma doonayna mana qaadanayno qabyaala dooni mayno qoneyna bayidna duwada lam dooni mayno cadaalad iyo sinaan marka shacabkii Soomaaliya Soomaaliya warnagadaaya waxaadiin odayaashii waxaadiin hooyooyinkii arrintaa in laga seexdo weliba waxaan daliil weyn u dirayaa dadka reer Jineef odayaasha ah oo arrintaa ka seexday runtii aada ii taabatay aadaan uga qiirooday waa wax micnaha ii sheeg damiirka uusan ogolaanaynin dooni mayno dooni mayno dooni mayno dooni mayno qabiil qaawan qabiil qaawan ma
marka shacabkiyo idinkaan idin dhiibay.